maantau taarikhu tahay bisha mey waxaan halkn ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay natiijadii ka dhalatay dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen gulaha wasiirada uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka runtii bishii abril ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhaba ugu dhaqangeli lahaa wax badan ayaana iska beddelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey sidaa la socotaan waxaan inla wadaagnay toddoba-iyo labaatan qoray oo ka mid ah oo aka ford iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darra ah logu watay gudaha caasimadda ayna wateen dadaan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladdu inaan ka mid ahayn sidaad la socotaan waxaa kaloo lasoo qabtay baabuur uu lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay watiyeen dad shacaba sidaad la socotaan haddii la dhaqan geliyo sharci kasta oo la soo saaro waxaa la gaarayaa dowladnimo waxaa la gaarayaa amni waxaa la gaarayaa kala dambayn sidii loo bilaabay dhaqanqelinta sharcigaas waxaa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ka marqaati kacday amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayey waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysa jireen shacabka waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlahaa caasimadda loogu dhibaateynayay ee maalinba qofbaa la dila lahaa a aada maqlaydeenoo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcadii gaangiskai ahayd oo dadka dilaysay qoryaha wadatay oo qragqoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo looga faa'idaysanaya xakamayntan hubkan dadyowii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qoryowata oo hours ayagoo hubaysan oo si sharcidarraa wata isticmaalaya maanduoriyaha kala gudbinaya caasimadda waxaan rajaynnaa inaan xakamaynta hubkaas sii wadno halkaas maray inaankasii wanaajino oo sii wadno sida ay tahayna inaanudhaqangelino insha allaahu tacaalana waxaan rajaynnaa inay caasimada noqoto meel ammaana haddii ay shacabka soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan cid walba oo hub sharcidara ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysa inaynala soo wadaagaan intaas kadib fariinteennan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida dherkeynley hiluwaa daynii leh in dadyow ka mida ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin haddii gudahan caasimadda keliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray ha ogaadaano meel kasta oo ka mida caasimadda ama daafa ahaato ama gudaha ahaato looma ogola in qof qoro wata ooaan ka tirsanayn shantii ciidan ean hore u soo sheegnay ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka hay-adda sidoonka nabadsuguda qaranka ciidamada asluubta iyo ciidanka dowlada hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qoro ku wato oo la qabto sharcigaa la horgeynaa qoragiisna sida dadka loogala soo wareegao kalloogala wareega intaas waxaa dheer dad mas-uuliyiina oo istaafay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dadaan ka tirsaneyn oo shibila waxay yihiin agaasimayaal waxay yihiin wasiiro waxay yihiin saraakiil waxay yihiin gudoomiyyaal degman lama oggola in aa wadato qofaan askari aan ka tirsanaen ciidamada aan soo sheegnay caasimadda dhexdeeda lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuto loo gelsho dowladeed in shacabka soomaaliyeed lagu dhex daayo waa mamnuuc laga bilaabo maantay qofkii lagu arka asagoo dhahaya xanshuuran qaada ama waaxan ka shaqayna ama agaasiman la socdaa oo aan ka tirsanaan ciidamadaas waa lasoo qabanaa sharcigaana la horgeyn doonaa fariinta labaadoon diraynaa waxay tahay dadyowga mas-uuliyiinta ee magaalada muqdisho iyagoo dhex maraaya markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan wadooyinka xiranaya waddada maka al-mukarama qof mas-uula xidhana waddadii kaan a dukaanu ka dukaamaysanaya daraaddeed uu xidhanaa waa mamnuuc dadka shacabka ah ee waddada weyn ee maka al mukarama ama wadooyinka lamidka inuu qof dantiisa rabo inuu dukaan u galo inuu u xirto waddadii oo loo xayiro wiil soomaaliyeed oo shaqo u socday hooyo soomaaliyeed oo shaqo u socotay aabba soomaaliyeedoo isbitaal u socday wiil soomaaliyeedoo iskuul u socday gabar soomaaliyeedoo isuul usoctay ardayada inay u xayirnaato qof raba inuu wadada inta xirta raba inuu dukaanka dukaamaysto waa mamnuuc lamana ogola dadkuna xuquuqay leeyihiin a ina ka dacwoodaan madaxda qaranka marka laga reeba qof wada xiran karaa ma jirto waxaa dheer isbitaallada lala galaayo qoryaha waa mamnuuc in isbitaal qora lala galaa maalin dhaweytog nin mas-uula ayaa gabar ka shaqaynaysa isbitaal digfer bastoolad ku qabtay oo lasoo xiray bastooladolagala gudihii su gabardha anadaafada ka shaqaynaysa basoolood ku qabtay waa mamnuuc isbitaalada iyo goobaha iskuulada goobaha moolalka goobaha bulshada iskula yimaadaan qofkii amnigiisa aan ku kalsoonaen inuu galaha iska dhaafo laakiin inuu la galo mid taliyo saldhig ama gudoomiye degme ama gudoomiye waaxeed ama gudoomiye laameed ama wasiir inuu la galo konton qofoodoo sta inuntala galo dadkagasoisbitaal galolaga wanaagsanyawa laogolya maahan laba qofoobasowata io dad marata u tababaran inay ilaaliyaaninu watamuhiim laakiin caasimada hadii la arkay jiray in qowrab sameey lagama aqbalayo qof wuuu rabo inuu sameeyo oo goobaha muhiimka ee dadwaynaha hubkanala galo dadkana lagu dhibaateeyintaas waxaadheer fariimahan aan jeedinyna haddaad arki jirteen inta afka laga sheego inaan la fulinin sidii hore oo loo dabaqay oo arkaysa inuu qoryaha loosoo qabtay oo kale ayaan u fulin doonaa awaamirtaas waxaa la rabaa in loo hoggaansamo lana fuliyo cid allaala ciddii ka hor timaadana sharcigaa lala tigsanaa ciddii doontaba ahaatee waa mahasantihiin shirkeenna jaraa'id intaasu kukooban yaha